iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaare Xamse ee ah in 20,000 oo qoys raashin ku filan ay dawladda gaarsiin doonto dadka reer Hiiraan. Ayaa maanta waxa ay hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma waxa ay baladweyn soo gaarsiisay shixnadii ugu horeysay ee gargaarkaas. Diyaaradii ugu horeysay ee siday shixnada raashinka gargaarka waxaa la socday gudoomiyaha hay'adda Soodma oo garoonka ku soo dhaweeyay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka Hirshabeelle mudane Cabdifitaax Maxamed Yuusuf. Xafiiska ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxda hay'adda Soodma ayuu u mahadceliyay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka Hirshabeelle mudane Cabdifitaax Maxamed Yuusuf oo la hadlay warbaahinta kana warbixiyay shixnada gargaar ee ay maanta la wareegeen. Waxaa sharaf yahay inaan ku soo dhaweeyo magaalada Baladweyne walaalkay gudoomiyaha hay'adda Soodma Maxamuud Macalin oo wado raashin gargaar deeq raashin ah oo loogu talagalay degmada Baladweyne iyo hareeraheeda, ayadoo laga jawaabayo amarkii ra'iisul wasaaraha kaasoo ahaa in raashin gaara ilaa 20,000 oo qoys la keeni doono degmada Baladweyne. Oo halkan ugu dhawaaqay 20,000 bishan ayaa waxaan ay ka mid yihiin ballanqaadyadii uu ra'iisul wasaaruhu sameeyay. Waxaan kaga mahadcelinayaa hay'adda Soodma, agaasimaha gudoomiyaha hay'adda Soodma, sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka iyo dowladda aan walaalnaa Imaaraadka oo raashinkan ayagana deeqda leh. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa anagoo kaashanayna hay'adaha kale ee dowladda Hirshabeelle inaan raashinkaas gaarsiin doono ciddii mudnaad iyo maxaa la ii sheeg dadka aadka u nugul ee iskugu darsameen colaadda. Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay'adda qaranka Soomaaliyeed ee Soodma, waxa uu sheegay in iyaga oo fulinaya amarka ra'iisul wasaaraha ay maanta bilaabeen gargaarkii ugu horreeyay, isla markaana ay baladweyn keeni doonaan gargaar la siin doono ilaa 20,000 oo qoys. Agaasimaha Cabdifitaax, waa ku mahadsantaa soo dhaweyntaada. Waxaan joognaa magaalada Baladweyne oo aan soo gaarnay maanta runtii annagoo ka jawaabayno amarkii Prime Ministerka oo ahaa oo 20,000 bisha halkan uga dhawaaqay oo dhahay hay'adda Soodma waa inay 20,000 oo faamili ay soo gaarsiisaa gobolka Hiiraan runtii oo halkan uga dhawaaqay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu hawshaasi Alla noo fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u sheego Prime Ministerkayga inaan anagu aan ka soo jawaabay soona bilaabay dad badan oo kulley amar siiyaan ka mid ahaa Xamse Cabdi Barre. Runtii ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad iyo aad uga fikiraa dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan oo runtii dulmigii iyo dabdarradii u bilaabay inay iska kiciyaan ay ummadda ku hayeen qoloyinka nabadiidka ee shabaabka. Runtii ra'iisul wasaaruhu wuxuu uga dhawaaqay halkan mashaariic badan oo ay ka mid tahay hay'adda Soodma inay shaqada iyadoo ay bilaawdo. Annagu waa bilownay, maalmaha soo socdana waa soo dabadhigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale agaasimaha waxa uu ka hadlay daadadkii xalay ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, isagoo oo sheegay in gargaar degdeg ah ay dowladda gaarsiin doonto deegaanadaas. Waxaan rabaa halkan inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay runtii bilowdeen roobkii dayrta oo runtii meelaha qaarkood waxyeelo ka bilaabay iyaga laftikooda, iyadoo abaartiina haysatada adana roobkii markii yimaadaan waxyeeladooda ay leeyihiin. Arrintaas hay'adda maaraynta masiibooyinka waxay ka digtay 18-kii Oktoobar ayay sheegtay inay waxyeelo keeni doonaan, khaasatan gobollada Bari iyo Waqooyi. Arrintaasina runtii way dhacday oo waxaan dareemaynaa degmada Qardho karantood xalay inuu dhib weyn ka dhacay, Allaha ma taqaanaa u yasiro. Waxaan annagoo ka jawaabayno aan insha Allahu tacaala birito la diri doonaa shixnad raashina oo runtii 200 ah oo aadi doonto gobolladaas, khaasatan Puntland oo aan mataqaana kala shaqeyn doono wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee maamul goboleedka Puntland, taasoo ka gaari doonto degmada Garacad oo runtii shalay tooladii kadeedii la hirgeliyey. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan wixii dhib ahoo yimaada aan ka jawaabno. Annagu ka hay'ad ahaan runtii waxaan isku daynaa inaan iyadoo early warning systemkeena la isticmaalayo ama khataraha soo socda la sii saadaalinayo inaan dadka uga digno. Waxaan rabnaa dadku inay digniintaasi ay runtii si dhab u qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan xukuumadda dan qaran. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Baladweyne. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka tahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.